madaxweynaha mareykanka joe biden ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo xilliga ciidamada mareykanku ay ka soo baxayaan dalka afghanistan saraakiisha mareykanka ayaa warbaahinta mareykanka u sheegay in 11-ka bisha sagaalad ee sanadkan laga soo saari doono ciidanka mareykanka ayaa dib uga dhici doona xilligii la qorsheeyey bisha may ee sanadkan oo kooxda taalibaan iyo xukuumaddii madaxweynihii hore ee mareykanka donald trump ay ku heshiiyeen sanadkii hore wakhtiga cusub ee la qabtay wuxuu ku beegan yahay sanad gurada 20-aad ee ka soo wareegtay weeraradii argagixiso lagu qaaday xarunta ganacsiga adduunka iyo pentagonka mareykanka sanadkii 2010-kii master biden ayaa horey sheegay in wakhtiga la cayimay ee 1-da bisha may ay aad u adkaan doonto saraakiisha mareykanka iyo gaashaanbuurta nato ayaa sheegay in taalibaan oo ah ur xagjir ah uu ilaa haatan ku guuldareystay in colaadda la yareeyo taalibaan ayaa si waxaa looga digay haddii ay weeraraan ciidamada xilliga ay dalka ka baxayaan inay la kulmi doonaan jawaab culus maxamed cali aadan telefishinka madaxa bannaan star tv